iyadoo maanta magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal uu soo gaaray madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta ka daafuray hoteelka Saw barnaamijka kootada haweenka Soomaaliland. Barnaamijkan ayaa waxa uu haweenka u ogolaanayaa inay siyaasadda ku soo biiraan, isla markaana ay baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iska soo sharaxi karaan. Ayaa barnaamijkaasi intii lagu guda jiray furitaankiisa ayaa waxa halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay asxaabta mucaaradka heer gobol iyo heer qaran, kuwaas oo gabi ahaanba ganafa ku dhigtay furitaanka barnaamijkaasi iyagoona xukuumadda ku dhaliilay hannaanka ay hawshaas u wado. Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka u cid Qaasim Sheekh Cumar, ayaa iyagu madashaasi ka soo jeediyey hadallo ku tacalluqa barnaamijkani iyo nooca uu yahay. Waxaan u malaynayaa markaad qorayseen cidna maydaan waraysan, maskaxdiinnu maad ka keenteen ciddaa doonteen oo qorqoroteen. Hadda labada xisbiba waxaa qoran laba nin oo musharixiina qoran oo u tartamayay ku-xigeenno, yaad soo qorteen nin keliya oo maamulka oo xisbiga kuma qoraal. Kow, waxa kaleen odhanayaa xafladan quruxda badan ee ka soo shaqayseen waxaad moodaa inayna waqtigaygii joogin, waad ka soo hordhacdeen. Anagu cilmiya sidan aaminsannay waxa weeye inay saddexda xisbi horta soo budliyaan, waxaan saddexda xisbi madaxa isgeliyaan soo budliyaan wax la yimaadaan. Markay wax la yimaadaan xukuumadda loo keeno. Hadda xukuumaddii anaana xisbiga ah, anaana xukuumaddii ah, anaana baarlamankii ah, dee aad arintaas iskugu wada hesha. Mayadaan dalka, miyaanaan dalka waxba kulahayn. Arintaas kootaha ilaa iminka xisbiga ucud kama wada hadal, meel layslama u dhigin, aqbal iyo diido midna iskuma kama wada hadal. Waxaad moodaa mudane wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiradaba iyo xisbiga kulmiyaba, war waxaa la yidhi nin hilaabo xun inuu wax qarsan yaa la moodaa. Annagu haddaan nahay xisbiga wadani, haweenka waxba uma diidanin. Haddaydaan idinku wax u diidanayn, maxaa degta loogu sidaa ee loo kontrabaaninaya mar walba? Waxaanu jecel lahay in badka la soo dhigo, in la qeexo kootada inta ay qaadan karaan, in la qeexo daraasad lagu sameeyo baan annagu ogolahay. Haddiise ay noqoto maanta imika dadka halkan fadhiya waan garan karaya, aniga malaa afar hablood ba iga jooga wadani ahaan. Dhammaantiin waa kulmiya u badantiiyo dowladdii ucidna hadalkayga badde aan uma garan karay Qaasim baa sheegi lahaa. Waan marka shirweyne noocana loo qabanayo, ee shirweyne noocana loo qabanayo, waxaan kuu sheegayaa waxbaha qalqaliina dhegaysta, waxbaha qaliina xanaaqina dhegaysta walaal. Marka shirweyne noocana loo qabanayo, axsaabta tira islaagi la keeno weyn, waa in dood la keeno, waa in fikir la keeno, waa in la isweydaarsado weyn. Annagu haddaanu nahay wadani, haweenka waxba uma diidanin, laakiin waxaanu aaminsan nahay cidda wax u diidan ee haweenka maaweelinaysay inay xukuumadda tahay. Haddaanay xukuumadda ahayn, maxaa wax loo qarinayaa ee hoosta wax loo dhigayaa? Maa xisaabta tiro leeg la soo casumo? Maa tiro aasiman nahay aan ku dhimaadno? Maa dood fiicani dhex marto? Anugu waxaan aaminsanahay qodobkaasan aaminsanahay. Waa inuu xukumada TV-ga caalamiga Star Buurama.